السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالي واد السلامي مركل يمو قال كلاو عصب سبح نمو وناكسن سودو واد أصحابي وحن نو واد أسدح دعو هدو إلهي قدرو ميت كمدو هو قورك قف على قف ما أنت قور دون أه دعادو كو دعي سن لها إنو إلهي كو مارت كو إلهانيو أما أوتوسو قفتي أنرش لو ذاي لها أما قفكي داويدي قبر كلام الصعنة إيو ولي بدو عذا إن markaad ka baqdo in dib iyo rafaad lagu la damacsan yahay ama waxa uu lagu maleegayo iyo tii xusniga iyo murugada yaani waa laba duco iska ag dhow labadani markaad ka baqdo in dhibaato lagu geysanayo waa walwal macnaha waa cabsi waa cabsi iyo murugo adigu ku haysato oo wax kula nool ah yaani adiga waalida tahay hooyo ama aabo gurigii ilmihii mushaarkii wixii murugo noocaas ku haysata صدح لاس دعام قوة بإذن الله الكريم أنك فايدي سنة سقر حبضا ولا ليه قالي قصود وادا مرو البنا وحان جاء الله هاي وحا وحكا فايدي سان أنا قد أنه فايدا نول إلا نوسو قد بي إن شاء الله بإذن الله الكريم إن ما داو تطبضن رولي يراه أو ما أنتو قور ربي إجران كوا بضن وقور كهلا بي كوري ري سلع يرافات كغالي إجران guur ku sidii sadanba waa god mugdi oo gacanta la galsho wax kaas oo qaniinaan aad ogeyn midna ilaahay ba ku wanaajinaya oo noloshii aad rabtay kaaga dhigaya midna rafaad iyo silac iyo dhib fara badan ayaa lagala kulmaa marka adiga ma ogid midka uu maaragtay aad ku guuleysanayso marka ducada haddaad duceysato ood marka horeba ilaahay u tala saarato biidnillaahi alkariim ilaahay ba ku toosinaya marka walaalayga qaaliga mar walbaba waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo ducooyinka qisooyinka faa'iidada wax laga faa'iiday ama qof adigoo kala qarnigan joog wax ka faa'iiday maasha allah marka soo dhawaada si qurux badan aan wada daawanno hadduu alla idma ducooyinkan aanu uga faa'iidaysanno biidnillaahi alkariim sida ducada guurka dhalinyaro badana u baahan oo qaarkood anagii la suwadagaay dhahaan guurka naga wareersan qof alla qofka maanta guursan rabo qof alla qofka la heshiiyo anigoo garanaya wax naga dhexeeya ayaaba kala boodaynaaba marka inay ku qeyr ahayna laga yaabo ilaahay ku dhaafinayo sharku tahay kii ugu fiicnaa ee guurka ama nolosha aad la wadaagi lahayd inuu ilaahay ku dabmasiya macquul ah marka ducada ay ku dhaafin biidnillaahi alkariim si qurux badan u akhrista halaga faa'iidaysto hadduu ilaahay qadaro waxaan ku soo xijin doonaa kiliibkan kiliib dhiirigelin ah aan ugu talagalay walaalahayga dhalinyarada ayaan ku soo xijin doonaa hadduu ilaahay qadaro mar walbaba waxaan jecel in dhalinyaradan dhiirigeliyo dadka maanta ama adduunka iyo aakhira intaba inuu shaqaystaan la rabo dadka la rabo inay nafsadooda hormariyaan dadka la rabo inay noqdaan laba gacan midii koreeda inay noqdaan la rabo waa dhalinyarada dhalinyaro maxaa u taqaan adiga dhalinyaro waxaad soo koray maba ah anaga hadda dhalinyaranahay wili allah marka waxaa la rabaa qofka inaad wax wanaagsan horseedo inaad nolol wado qurux badan tusto sabab aad ugu noqoto ilaahay idinkiisa biidnillaahi alkariim waana noo soo gudbin doonaa insha allah dhiirigelintaas haduu ilaahay qadaro fiidiyo ku xiga amagan ku sixay ka dhigi doona insha allah walaalo badana waxaa jiraan dhahaa dhiirigelin walaa dhiirigelinta noo soo gudbi wallaahi billaahi waxaan kaa dhiganaa ama waan sugnaa fidiyogaaga dhiirigelin fara badanaan ka helnaa wax badan ayaan ka faa'iidnaa dhinaca kale kuwa khayrka iyo wanaaga soo gudbinaya aad maarat uga faa'iidaa jira maaragtay khayr qabto kuwa ii baxshay baa jira maasha allah ilaahay warsan iyo wax khayr qababa ilaah baan ka rajaynaya marka soo dhawaad walaalahay qaaliga saaqay qabowna waa jiraa alerji way igu kacsan aniga saa ogeydeenba haddii qabow imaado qabowba hadduu yimaado waxaa imaanaya alerji xag alla ka socda marka soo dhawaada aan wada daawano insha allah kiliibkan haduu ilaah subxaana watacaala uu qadaro salaatu wasalaamu cala rasuulillah waxaan rabaa maanta inaan ku tilmaamo oon ku baro saddex duco oo kala qiimo badan ducada ugu horeysa waxa weeyaan waa ducada qofka singalka ee guurdoonka ah ducooyinkanaan sheegi doona biidnillaahi alkariim kulligood ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ayuu ku soo dhex sheegay oo ku soo aruuriyey waxaa laga yaabaa maalin kasta inaad akhrisato laakiin aadan ku baraarugsanayn aayaadka qiimaha badan duca waxa weeye waa duca qofka guurdoonka ah qofka raba inuu lamaano qurux badan helo qofka doonayo qof ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqo uu qalbiga ku qabowsado indhaha uu ku qabowsado quratu cayn waa ducada qofka guurdoonka guur saalixa kow
ducada labaadna waxa weeyaan qofka shar iyo suu ka baqaya in la dhibaateeyo iyo shar iyo in ma artay wax loo maleego haday bini aadan noqoto iyo haday cayn iyo ma artay waxyaalahan insaan bini aadanka ahna ay noqoto ee shayaatinta iyo jinniga ducana waa ducada iyada ducada saddexaadna waxa weeyaan waa ducada kurbada waa ducada murugada waxa laga yaabaa murugadu qof walba in ay baaxad isaga la eg ama in yaroo isaga ku jaangoona ay tahay waxa aniga aan murugo u aqaano in adigu aadan aqoonin baa laga yaabaa waxa adigu aad murugo u taqaanane aniga inaan murugo aqoonin baa laga yaabaa laygu dhaho war maxaad ka murugaysaa waxaas murugo ma ahane ducadaasina waa ducada murugada weeyaan haddaan ku bilaabo ducada guurdoonka qof walba oo dunidan ku nool oo caalamkan jooga ilaahay subxaanahu watacaala wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn wax walba waxaan ka abuurnay dhab iyo ladig yacni beer baan ka samaynay partner cirq iyo dhul habeen iyo maalin maartaqaana wiil iyo gabar maaragtay zawj iyo zawja xaas iyo marwo maasha allah wax walba la maano ducada murugada aan dhehe ducada guurka waxa weeyaan nabiyullaahi muuse calayhi salaam markii uu fircawn uu ka soo cararay isagoo aad u dhibaataysan oo safar dheer soo galay oo boodhka lugihiisa ku yaalla aad yaabaysa uu ceelka yimid walanbaa warada maa'a madyan markuu yimid biyihii meeshii madyana halkaas uu gabdhihii ka caawiyey isagoo dhibaataysan buu geed hoos fadhiistay sida geedka hadda iga dambeeya oo kale ayuu iska hoos fadhiistay duco yar buu akhristay marka ducaduu akhristay waa maxay markuu ducadaa akhristay allaahu akbar muuse calayhi salaam wuxuu u baahnaa cunno muuse calayhi salaam wuxuu u baahnaa badbaadin asaylan buu u baahnaa waxyaal badan buu u baahnaa laakiin ducadan uu akhristay ilaahay wuxuu ugu bedelay caruusad markuu ducada yidhi wabatana qalanjo lugaynaysa maashaa allah allaahu akbar qalanjo yaroo dhutinaysa oo lugaynaysa ayaaba soo dul istaagtayba cajiib talow muxuu yidhi muuse calayhi salaam qaala muusa rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir rabbi yaa rabb rabbi iyo innii limaa anzalta ilay waxaad aniga ii soo dejisa oo min khayrin ah faqiirun waan u baahanahay yaa rabbi ducada markuu yidhi rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir waa ducada qofka guurdoonka ah isagoo guur uma odhan laakiin markuu ilaahay ducada ama ducaa uthaani ducadan aan idin sheegay billaahi calaykum ma aha ducooyin sheekh hebel baa yidhi iyo ma aha waana mujaraba waqad waradat fi nusuus qur-aanka ku soo aroortay ama ducaa uthaani ducada labaad waxa weeyaan waa qofka cabsanaya cabsi baa ku haysa waad baqaysaa waxbaad ka baqaysaa shar baad ka baqaysaa mashaakil baad ka baqaysaa ducadan ayada ahna ilaahay subxaanahu watacaala isla muuse calayhi salaam rajulu lmu'minu min aali fircawn mid u gargaari jiray muuse calayhi salaam oo reer fircoon ka mid ahaa ayaa ducadan akhristay muxuu yidhi wa ufawidu amrii ila allah anigu amarkayga ilaahay baan tala saartay hadda duca akhriso markuu dhib kugu dhaco markaa aad mataqaanaaye aad cabsanayso dheh aan dhehe dheh wa ufawidu amrii ila allah wa ufawidu amrii ila allah ilaahay baan tala saartay anigu ilaahay baan tala saartay anigu ilaahay baan tala saartay haddaad ka baqaysa in wax lagu maleego kayd iyo dhagar iyo xiqdi iyo mashaakil iyo laqdabo iyo god khayaano haddaad waxaa ka baqayso dheh wa ufawidu amrii ila allah anigu amarkayga ilaahay baan tala saartay anigu hee rabbi baan tala saartay markuu ducadaa yidhi ilaahay markiiba u jawaaba wuxuu yidhi fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu fawaqaahu allaahu ilaahay baa ka dhowray oo ka badbaadiyey oo ka leexiyey sayi'aati xumaan maa makaruu makrigii iyo sayi'aadkii u dhoodhoobayeen ilaahay baa ka badbaadiyey ilaahay haddii aad doonayso inuu kaa badbaadiyo ducada iyada ah war ducada adciyada qur-aanka ku soo aroortay barta billaahi calaykum waa ducada sharta iyo khayaanada iyo waxaad ka baqaysaad ka akhrisanayso waxaan ku soo gabagabaynayaa ducadii murugada iyo karbiga murugo ayaa ku haysa xaaliyan haddoodi daawanayso waxaa laga yaabaa inaad ka murugoonayso bishan kiradii xoogaha jaabka waxaad mataqaanaa bisaaraddii inaad ka murugoonayso mataqaanaaye qofkuu hanjabay sharciya aad tugaysay mataqaanaaye qof aad laxa xiriir kugu hayo kaaga baxay dukaankaa degay koroona aad ka baqayso mashaakil murugo habeenkii aad mataqaanaaye aad soo kacday hurdaba ay kaa iman leedahay wahaada ducaa sidoo kale ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati alambiya ayuu ku sheegay yuunus calayhi salaam markii uu nibirigu uu liqay xuudka uu liqay ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey ila ilaahay baa innaga callama alinsaana maa lam yaclam insaanka ilaahay isagaa baray waxaysan garanayn soo maaha ilaahay baa baray oo ku ilhaamiyey inuu erayadan afkiisa ka yidhaahdo muxuu yidhi yuunus calayhi salaam laa ilaaha ilaa anta
سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إنه لا غيرك، مجر عد أذق أنك أهين أول عابد بالحق إلا أنت أذق أنك أهين، لا إله إلا أنت سبحانك كنه زهناتي يا الله عماول بكنه زهناتي إني كنت من الظالمين قصرقا إيا قابنتا أروا حقي كمدي يا الله أذو إماذا ظلمين وما ربك بظلام العبيد تضرع أسمي ويري لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلهي سبحانه وتعالى ويري فاستجبنا له إسلام الكذبة قدال بانو دقنا بروسيس ما مرسينا ما هي وإميريد لمركيبة on spot يعني مركيبة فاستجبنا له ونجيناه من الغم مرو غذيبة كبت باذني يونس عليه السلام كل جميع جوابت وامية وكذلك سيدا سلم إذا أيان ها ننجي المؤمنين قف والبو مؤمن أه وبد باذين هدو دعاء لخريستو قف والبو مؤمن أو كرب يمرو هيسو دعاء هدو آخر سنة سيدا سلم إذا أي أسنك أكل الله حقيا سيدا سلم إذا أي أسجنا لو بد باذين يا سيدا سلم إذا أي أسجنا شأن كيسة أي دعاء كيسة أي سبليكيشن كيسة أي بروسيس كيسة ما أرتي فهم كيسة لو إيه يا ويان ما شاء الله إلهي هنو أنفعه هو كفعيد يستنى الله نقدقه دعوين كادو تشيدان صدح دبا وحا أخرستي معركتي نبي موسى لبو ما يعني نبي موسى أخرستي مدنا داتكي نبي موسى مركي أو مغالا دنو كبح سدر ربي قف سان نبي سقر سلا يا يا أخرستي أو أه وأوفو يدو أمري إلى الله دعاء صدحان وحا أخرستي نبي قو حوت كل لقاي أه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أن كو عشانو أنا كفعيد السنة بإذن الله الكريم قور إيو ولول إيو مروق يا عبسي وحلا وحادر يا ميسودان وآخر السنة إن شاء الله إلهي بإيري تكوفور دونا ودادة صح دا فرج صح دا نكو وافتشين دونا بإذن الله الكريم بركو لالي قاريقا سودو واحد سبحان ما ونكسنا إذن الله يهاي أن كو دادالنا إن شاء الله آخر انت استغفارتا سالي النبي حوقالة إيو وليبا معركتي الحلو والباتر هذا استغفر الله واتوب اليه استغفرت ان كنت دار ان شاء الله الهي يريد والبو نوفريا الهي وح والبو اعربتو حداد صفها سقروح لبدن امرتو وحكا قدقا يا سدا عربتي وحكو نقونيسا نولاشا مدى او قروح لبدن اذيقا عربتي كو نقونيسا قولك هلاوة يا اما قولك بربورة يا اما قولك رفاتك سرع مركة هرابة انت بدن مركة هرابة ayaan wadada saxda ah loo wada marin hadii wadada saxda ah loo maro wax aad rabtan ilaahay aad marka hore yaacna aad asaga u soo marto oo tiraa ya rab ilaahay wada garanay wixii ee khayr waafaj ilaahay ku waafajinaya wixii la qoya ilaahay inaa naga marsiyo ma jecli inaan qof ku laqiyo ama inaan qof iraahdo waxaas asaga sameeynin waayo wax walba qadarka Alle ay ku dhacaan marka walaalihii qaaliga soo dhawaada like share comment waa xaqiina فكرتها يقصوين كأذ هيسان إن شاء الله بإذن الله الكريم نرسى وذلك هذا إلهي قدره سيئوه فإذا ملعالها كله معركة أباهن أما بمانت أن أغين قفك أتكارت أخرستا يقفك دغري الله كحيران قف القرآن كحيران قفك ألو دغري وناغ يمعانك يددنك أو دريما يقفك أن أغين وحالو باهن يهي إن لوغ فائديو لنا جارسيو asagun oo ogaaday inuu ku nool yahay duni maanta asaga uu san joogin laakiin dadka faa'iideysta ay jiraan waxa yeelay marka adigu ogtahay murugada dhiba ku haysta meesha adigu baxayso wax ka fiican ma laha laakiin haddii ogeyn ka warran isleedahay murugadan iyo rafaadka adaa lagu la abuuray kaliya na ka xigt inaad ilaahay u dhawaato istighfaarato aad aqrista dhikriga kaliya ay ka xigt aadan ogeyn soo dhib maahan marka qisooyinka adeerka faa'iido walaalay qaaliga la soo daaga insha Allah si looga faa'iideysto channelka waxa u maleeynaa in waxyaabo farabadan oo faa'iido ah ama qeyr farabadan oo dad badan noloshooda ka bedel ayaa ka buuxa bin Ilaahay Kariim u shar galay si ay u gaarto qoftan ogeyn insha Allah subaxnimo wanaagsan like share comment waxa geyna soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh